Godo waxaan soo baahin doonaa tabintayna ciyaarta labada kooxood ee Muqdisho iyo sidoo kale jaamacadda Horseed safka ay ku soo galayaan ciyaartan. Muqdisho waxay ku ciyaareysaa maaliyadda jaalaha ah halka ay kooxda kubadda cagta Horseed iyana ay maaliyadda kale ay ku ciyaareyso. Waana kulan kale oo weyn oo xiiso badan. Waxay jaamacaduhu ay soo sameeyeen diyaargarow iyagoo doonaya inay xaqiijiyaan wareegga xiga ee tartankan. Ciyaartiina way bilaabatay. Baaska ugu horeeya waxaa bilaabanaya xiddigaha Horseed. Jaamacadda Muqdisho ma kan ciyaareysa. Iga haya markan way soo laadeen saaxiibayaal. Laakiin ugu dambeyntii waxaa gacanta ku dhigay goolhayaha jaamacadda Horseed. Afgure goolka. Khatar! Oh, laakiin maya! Khatar laakiin maysan noqon! Markood waa laga soo qaaday saaxiibayaal. Horseed ayaa weerara. Iga weertamaysa. Si fiican buu u soo ciyaaray wiilka. Meel fiican buu soo dhigay. Khatar! Labay kaysan noqon! Khatar kale! Wali waa khatar! Oh! Xiddiga lambarka 11 jaamacadda Horseed ayaa ku dhawaaday shabaqa inuu gaaro Muxidiin Cabdillaahi Mayo Baaja. Ciyaaryahan Baaja ayaa isaga iyo goolhayaha kubaddaasi ah laakiin maysan noqon. Goolhayaha uu ku garaacay Muxidiin kooxdiisa mausan u faa'iidin. Ciyaartoyda jaamacadda Horseed ayaa runtii ka baadaya weerarada halista ay kaga imaanaya Muqdisho. Oh, Muqdisho laakiin maya! Bannaanka! Waa xiddig khad dhexe weerara. Maxamed Cabbaas! Oh! Gool! Ugu dambeyntii ciyaartooda jaamacadda Horseed ayaa shabaqa gaaray. Laacibkoodu lagu magacaabo ciyaaryahan Maxamed Cabbaas ayaa shabaqa sitaa saaxiibayaal. Horseed gool! Muqdisho waxba! Ya salaam! Laga soo qaad markan Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho iga weerara. Muqdisho! Laakiin maya! Gool ay Ismaaciil! Ya salaam! Jaamacadda Muqdisho! Laakiin maya! Qatar kale! Laakiin maysan noqon. Qaybtii kubadda ciyaarta ayaa markan soo laabtay. Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa lagu leeyahay markan gool, iyadoo loo direen deynta iska soo gudaan. Horseed gool, Muqdisho waxba. Waxaan isku soo laaban doonaa qeyb labaad ee ciyaarta u dhaxaysa Horseed iyo sidoo kale Muqdisho ayaa markan bilaaban doonta, iyadoo qeybta kubadda ee dheesha gooli waxba ay ku hoggaaminaysay jaamacadda Horseed. Jaamacadda Muqdisho waxaa soo bilaabatay laga soo qaaday, laakiin markan waa laga soo qaaday Horseed. Muqdisho guutaaka laakiin maya! Muqdisho! Ya salaam! Oh! Laakiin maya! Markan khatar! Ya salaam! ciyaartooda jaamacadda Muqdisho ayaa abuuray fursad kale oo cajiib ah. Tika taka oo lagu sii daray dabcan gamis cajiib ah. Waa laga soo qaaday markan Muqdisho. Oh! Wali waa khatar! Muqdisho markan weerara. Ya salaam Suhaib! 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 Oh! Laakiin maya! Khatar Suhaib! Si fiican bay u ciyaaraya Muqdisho. Afka hore goolka Cabdiraxmaan! Oh maya! Khatar! Gool haya Ismaaciil! Kooxdiisa wuxuu ka badiyay goolka laga dhaliyay markan. Muqdisho! Bannaanka! Goolkii waxaa laga sugayaa goolhaye Ismaaciil inuu soo ciyaar geliyo saaxiibayaal. Jamaal! Oh! Gool! Ya salaam! Ciyaaryaha ka lagu magacaabo Jamaal! Waa kuwaal dabaal degay Horseed! Jamaal ayaa marka la shabaqa gaaray! Muqdisho! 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 Oh! Gool! Gool! Laacibka lagu magacaabo xiddiga 13-aad ee jaamacadda Muqdisho ayaa marka gool soo celiyay saaxiibayaal. Ya salaam Muqdisho! Ya salaam! Horseed! Khatar kale! Markana khatar! Laakiin maysan noqon. Faano la faraka maqodna. Yaa! Hal nuusin ka tegin. Muqdisho! Oh! Gool! Gool! Alla ilaaha yow! Markana waa Cadnaan! Wiilka wuu nawaaliyaa saaxiibayaal! Waa ka dabaal degayaa! Oo xitaa goolka ku xanuunsaday! Gool! Gool Muqdisho! Laba gool iyo laba gool! Laba daqiiqo iyo laba gool! Waa wax kale! Laba daqiiqo iyo laba gool jaamacadda Muqdisho! Aniga ku yiri dabcan faano le faraka maqodna war yuusan kaa tegin. Laba gool iyo laba gool. Ciyaartiina way soo laatay. Ciyaartiina way soo laatay saaxiibayaal. Laba gool iyo laba gool.
قول هاي إبراهيم إيه محمد عبد الله إسياد قرصورك الله الله يقول هيا تاقر يا شيء السوقي وحكرا لندونا محمد عبد الله إسياد وقول قول قول كي كباد وين لين هرسيت هرسيت قول كي كباد وين لين صاحبي يال قول إي وحبا لليا هلا بدو قول عنان ويل كأنه قواشين وارك مركان عنان هذه أمور تقولي هذا سوشيال ورك إمي كوا حلوك فنيا إن كولي هذا نقول كنا ليو عنان أو قول قول وحمق لي دريمة تقنع كدش هي كاكا شيء مريد عيالك مركا كوبا دي كونا عدو قول كجري كان لطو سيدا بمرك دريمة كايرا قول إيا قول ترشد لبات والله عم كلهم قاعوا محمد عباس وحتى مر الله صحيح رأي مركي دواء وسو قاري محمد عباس يقول هاي إبراهيم يا محمد عباس دي كان مكا قصد لي يقاب كو ببوذي يو حركين إلي هذا حتى عبسك من وقتبه قول خرسل لما قول مقدشة قول ترسل لبات إيه مقدشة عاو توري يحدقن لمركتونات وعبد الرحمن أحمد الرحمن يريا هنكا والله مش تونات عفوا لما شنو يتمن ايا توريا ومحمد عمر محمد محمد عمر مقدشو او والله يا خبتي والله يا خبتي محمد والله يا خبتي مقدشو والله يا خبتي محمد عمر والله يا خبتي سوري والله يا خبتي والله يا خبتي محمد لبا جول يا جول هرسيت كابتن كودا تاقى مركان كابتن عثمان ديقري او شاقى مركان قرصور كا واحاولا يدي لقان اللي بسوايو ولو كل تاقى عمل اوو جول جول انا اقول ايبو حد لقان اللي ولو كل تاقى لولو شاقى جول واكو واد بان دقية جمعة هرسيت كابتن عثمان صدح جول يا جول وقدر بنتي واحد يقول شكرا على جعدة هرسيد مقدش ويد دالين بنيك في عم بيسميين لكن ما يسون نقن سنضح كل سوء أدن مقدش هم بليو هرسيد هم بليو وجدك وحوا هواس نحقل يصدق كل حد يقول يسميان بنيك في عن